adiga iyo kristanka farqiga idiin dhexeeyo muxuu yahay? igaraali noqo waa imisadii? Waa 12 barki. Oh, Bible, Injil. Wax aqrinta waad jeceshahay sidaan u malaynayo, wax waad bartaa? Haa, wax aqrinta iyo wax baarid waan jeclahay. Hagaag, maxaad Bible ku aqrinaysaa? Kristan ayaan ahay anigu. Waxyaabo qaar aan isweydiiyo ayaa jiro, wax yar haddii aan wada hadalno ka waran, waqti ma haysaa? Hagaag, haa waan hayaa. Tani waa mid wanaagsan. Midaan isweydiiyo waxay tahay, Kristan ahaan waddan muslim ah inaad ku noolaato wax adag miyayna ahayn? Saa'idna iguma adko. Ma adko in loogu noolaado Kristan ahaan halkan. Halkan galbeedka wax badan kama duwana. Yacni, sidee idinku u cibaadaysatiin? Axad waliba kaniisadda ayaan tagnaa, shumac ayaan shidnaa, kuwaan jecelnahayna u ducaynaa. Haa, ma sidaba, annagu waa jimco waliba masaajidka ayaan aadnaa, salaad ayaana tukanaa, waa cibaadaysanaa. Waayahay, adinkusa sidee u cibaadaysatiin ka muslim ahaan? Hagaag, anagu waxaan tukanaa oo nagu waajib ah shanta waqti salaada maalin waliba. Waan weysaysanaa, salaad ayaan tukanaa si khushuuc iyo deganaansho ku jirto. Salaaduna waa nagu waajib, salaaduna Qur'aanka Kariimka 70 mar ka badan ayay ku soo aroortay. Waayahay, adigu ma tukataa? Yacni waan isku dayaa inaan wada tukado, laakiin waan ka xumahay shanta waqti ma wada tukado. Sabab? Shaqooyin iyo mashquul saa'id ah, yacni waan awoodi waaye. Waan fahmay. Maxaa kale oo samaysiin? Sanadkii hal bil ayaan ka soonaa, xataa bishaas imaashaheeda ayaa u dhararnaa. Waa bil aad u muhiim ah, habeenkii suxuur ayaan u wada kacnaa, hal meel ayaan cuntada ku wada cunnaa. Soonku, yacni soonku waa wax cajiib ah, suxuur ayaan u wada kacnaa, subaxii ilaa habeenkii gaajan ku joogna oo waxba ma cunno waxbana ma cabno. Yacni si kalaan u sharxo ma aqaano, waayo soonku waa wax aad iyo aad muhiim ah. Waad iyo gaaj ayaad ku joogtaan, sax? Haa, waxba ma cabno waxbana ma cunno, laakiin waa cajiib. Si qarsoodi ah, biyo ma u cabtaan miya? May, sideed uga qarinaysaa? Waa runta. Markaas adigu waad soomtaa? Yacni anigu inaan sooma ayaan isku dayaa, laakiin yacni bilowgii hal isbuuc oo kale ayaan ka soomaa, kadibna way igu yara adkaataa. Shaqada ayaa igu yara culus, sidaas ayayna igu adkaataa. May, sidoo kale Qur'aan ayaan aqrinaa. Anigu afka carabiga ma aqaano, mana aqrin karayo. Hooyo iyo ayaa garanaya, aqrin karayana aniguna markay aqrinayaan ayaan dhegaystaa. Sidoo kale annagu guurku muhiim ayuu noo yahay, yacni waa muhiim, yacni islaam ahaan guurku muhiim ayuu noo yahay. Xiriir shukaansi guurka ka hor, kuwaas diinteena ma ogola. Yacni xiriirku wuxuu leeyahay waqti laysku barto keliya, markii laysbartana lays aqbalana in lays guursado, laakiin wax kale ma jiro. Waan fahmay, adigu marna gabadh lama aadan saaxiibin marka. Yacni xiriir badan ayaan samaystay, laakiin dhammaantoodiba si dhab ah inaan uga fikirno ayaan isku daynay. Waxaan rabnay inaan isguursano muddo kadib, laakiin way shaqayn weyday. Iminka hal saaxiib ayaan haystaa, 6 bilood ayaana wada soconaa. Allah hadduu noo ogolaado waan isguursan doonnaa. Shanta waqti salaad nagu waajib ah ayaan tukanaa ayaad itiri, laakiin ma wada tukado ayaad itiri. Aniguba awal salaad ma tukado. Sanadkii hal bil inaad ka soontiin ayaad ii sheegtay, laakiin marmarsiyo darteed inaadan soomin ayaad ii sheegtay. Aniguba awal ma soomayo. Qur'aanka Kariimkana afka carabiga aadan garanayn awgeed inaadan u aqrinin ayaad ii sheegtay. Awalba anigu Qur'aan ma aqrinayo. Keliya jimco ka jimce inaad masaajid ka aado ayaad ii sheegtay. Ee aniguba axad ka axad ayaan kaniisadda aadaa. Xiriir saaxiibtinimo diinta ma ogola ayaad itiri, laakiin aniga in iga badan ayaad shukaansi samaysay. Waayahaya saaxiib, maad ii sheegi kartaa adiga iyo ka kristanka farqiga idiin dhexeeyo muxuu yahay?